جامعه بودلان يونيفرسيتي وحي قبطي علمي باريس كو ادن مسوق ما سوق كجرا مملكه بودلان وري هنا جابع دبراني ايا مركله فافانتا وركن انو سو دري مغالدا غروي بوغان وحا يهي بو كوسابسن ارغتيها قيبها كلا دوون اي برشده ee musqmaasuqa ka jira Puntland waa cilmi waa natiijada cilmi baaris ay sameysay jaamacadda BSU oo halkan caawa lagu soo bandhigay ujeedka buugu waa in la sheego qaybaha kala duwan ee musqmaasiyada iyo saameynta uu ku leeyahay guud ahaan Puntland waxyaabaha xiisaha leh ee gudahiisa ku jira waxa kamida in la soo bandhigay hay'adaha kala duwan ee musqmaasuqu saameeyay oo ay ku jiraan xarumo waxbarasho oo ay ku jiraan hay'ada dawladeed xarumo wasaaradeed wasaarada dawladda ay leedahay xarumo kale oo arrimaha bulshada ah hoggaanka dhaqanka culimada iyo qaybaha kale ee bulshada kulankii dadkii halkan ka hadlay waxay dhamaantood ay sheegeen sida ay muhiim u tahay in la ogaado musuqmaasuqu sida uu u jiro sidaas darteedna ay sabab u tahay in markaasi talaabada xigta ay noqon karto in wixii laga qaban karo laga qabto haddii aan u fiirsano reer Puntland markii research-ka la sameeyay cid ka baxsatay male waxa soo gashay dawladdii waxa soo gashay ganacsatadii waxa soo gashay shirkadihii waxa soo galay anjooyadii anigu mid ka mid ah madax ka ahay waxa soo galay jaamacadihii mid ka mid ah madax ka ahay waxa soo galay hay'adihii maxalliga international ka ahaa cid baxsatay waxa soo galay culimadii waxa soo galay nabadoonadii iyo raggii dhaqanka ayaa soo galay horta cid ka baxsatay reer Puntland ma jiro musuqmaasuq ka dhacaya Puntland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay institutionada la eedeeyay anigu laba ka mid ah haddana madax baan ka ahay waa jaamacadda iyo maaragtay jaamacadaha iyo enjoyada aad baan ugu faraxsanahay in la eedeeyo sababtu waxa weeye waxay noo tahay horumar qofka ama institution-ka in la eedeeyo oo la yiraahdo waxaas ayaa ku liidataa ee iska hagaaji waa arrin aad iyo aad farax u mudan kaleba meelo badan oo ka mid ah wuu daashaday weeye waayo waxa jira dhaqaale xumadii baa jirta shaqaale la'aantii baa jirta mushahar la'aantii baa jirta mushahar yaraantii baa jirta midda ugu darani waxa weeye bulshadii oo kala daadsan oo aan isku fikrad ma ka haysan oo laga yaabo inaan anigu halkan ka iraahdo musuqmaasuqu waa xun yahay waa in la joojiyo laakiin marka la yiraahdo walaalkay cismaan shiire tuugooye musuqmaasuq waxaa socdaan iraahdo been weeye walaalkay masaajidka kama baxo waxaa maxad waan waan difaaco taas weeye cudurka ugu weyn oo ina wada haystaa haddii aynu meel uga soo wada jeesan lahayn la dagaalanka musuqmaasuqa wax badan baa saxmi lahaa midda kale runta markaynu u hadalo haddii far lagaa qabto inkastoo cudur cudur yahay ama lug lagaa qabto ama caloosha lagaa qabto waxa u fekera oo meeshii daawo ay ka dooran lahayd hee waa halkee waa maskaxda weye waa madaxa weeye haddii madax ilaa hoos cudurku wada gaaro cid u fekeraysaa ma jirto dayac baynu ku noolahay war miyaynay sidaas ahayn war bahalku weyna xushan yahay aynu bahalka la dagaalamo buugga kana aynu akhrisano wax badan buu ina tari doonaa halkaas aynu ka wadaynaa ilaah idinkiis aad baad u mahadsantihiin si gaara ugu mahadcelinayaa jaamacadda BSU oo aanu aqoonsaday ama looba aqoonsan yahay hooyada aqoonta Puntland ee macluumaadka ay noo soo gudbiyeen ee qiimaha badan ee lagu dhaqmo musuqmaasuqu hadduu culimadii galay dhaqankii galay madaxdii galay shacabkii galay qof walba galay daawo u baahan yahay iyo in lala dagaalamo marka inaga la rabaa inaynu u istaagno la dagaalano qofkii musuqmaasuq lagu arko hadduu walaalka yahayna aad qoorta qabateed oo soo sheegteed buuggan jacfurka buuggan oo aada muhiim noogu ah haddaanu nahay bulshada soomaaliyeed gaar ahaan mandaqada Puntland waa arrin aad iyo aad oogu baahnaa waa u mahadcelinayaa jaamacadda BSU tallaabo aad iyo aad muhiim u ah ayay qaadeen waxaan leeyahay jazaakum allah khayr number two waxa weeye waxa runta iyo beenta degdeg loogu kala saaro waa cilmi baarista weeye number three xogta lasoo ururiyo waxa go-aanka lagu gaaro weeye oo go-aan qaadashada aad arkaysa wayada midda saddexaad qodobada lagu daweeyo bulshada dhibaatooyinka haysa waa research-ka weeye ama cilmi baarista waxa la yiraahdo weeye midda labaad waxa sahlan ma aha cilmi baaristu waxa weeye waa wax kharash badan la geliyo waa wax buwaag badan laga akhriyo waa wax ma garanaysaa research cilmi baaris dhul badan laga eebto xogtooda laga soo ururiyo wax sahlan ma aha buug la soo saarayo cilmi baarista ma aha marka runtii jaamacaduhu markay cilmi baarista ay bilaabaan
ama se jaamacadba jaamacada cilmi baarista kaga badan tahay ayaa jaamacadaha la yada number 1 2 3 4 qaybta dambe ee buugan waxaa lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan iyo waxyaabaha fududeynaya musuqmaasuqa saameynta uu leeyahay waxaa tusaale loo soo qaatay oo mar walba aad loo soo hadal qaaday arinta qabiilka oo la sheegay qaabka qabiilka ama nidaamka qabiilka inuu qayb ka geysto in musuqmaasuqu uu kordho qaabka dhaqan qaabka dhaqan ee bulsho iyo awood qaybsi ee deegaanka ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha la soo hadal qaaday sheekadan waxay noqonaysaa mid aad u xiiso badan oo guud ahaan dadku ay aad u daneynayaan ayagoo dadku jecel inay in badan ogaadaan inay wax ka bartaan musuqmaasuqa ka jira guud ahaan ba Soomaaliya oo maanta tusaaleena loo soo qaatay ka jira Puntland waa Jaamac Dibaraan oo ka soo hadlaya Somali Cable TV Garoowe